baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta doortay gudoomiye cusub kadib doorasho lagu qabtay xarunta wakiilada magaalada Garoowe ee maamulka Puntland sida warkan uu magaaladaasi kaga soo diray Sharmaarka Yare doorashada afhayeenka baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka dhacday hoolka baarlamaanka ee magaalada Garoowe waxaana ka soo qayb galay doorashada xubnaha matalaya bulshada rayidka culimada dhaqanka haweenka siyaasiinta iyo marti sharaf kale intaas kadib waxaa lagu galay doorashada iyadoo wareegii koowaad ku soo dhamaaday sida tan Siciid Samatar Surca 3 cod Axmed Cali Xaashi oo helay 4 cod Adaxge Dhoobo Daarid ayaa isna kaalinta labaad soo galay wuxuuna helay 19 cod waxaa intaas kadib lagu galay wareegii labaad oo ay isku soo baxeen Axmed Cali Xaashi iyo Adaxge Dhoobo Daarid iyadoona wareegii labaad ee tishada doorashada ku dhawaaqay gudoomiye ku heenka baarlamaanka Puntland Cabdi Xamiid Sheekh Cabdi Salaan sidoo kale waxa madasha ka wada hadlay iyagoo hadalada ku kala horeeyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo musharaxi laga guuleystay Cabdi Xakiin Dhoobo Daarid Sumaali Cable TV Garoowe.